بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أنتم حن بلاب الدونا إن معدد إن حساب تفسر كسديات نحن بلاب الدونا هذا الله إدمه إن عتب كشنات الجبر فصل كسديات إن عتب كشنات هذا إلى يرادو حن كبران دونا إن كو حن كبران دونا إن linear equation with two variables إن وحاكله تون كبران دونا solving simultaneous equations وحاكله كبران دونا gradient and intercepts of straight line and waxa kale oo ku baran doona factorizing quadratic equations and sidoo kale ta solving quadratic equations and shanta qodob baan ku baran doona haddii la yiraahdo and topics algebra and hadaba topic algebra maanta waxaan bilaabo doona lesson kiisa koobaad and isla lesson ka koobaad maanta waxaan ku baran doona haddii la yiraahdo and linear equation with two variables linear equation with two variables waa maxay wax select toosan oo leh laba doorsoome een isla een casharka anaga maanta waxaan ku baran doonaa linear equation with two variables soo hoos gali doona koow solution set of an equation waa inaan furfurista aan raadina ay leedahay linear equation een iyo laba waxaan ku baran doonaa graph of linear equation with two variables iyo graphki een marka kadib oo labada baranana insha Allah ta'ala exercise ka baan ka soo shaqeyn doonaa een hadaba aan casharka anaga maanta markuu noo dhamaado ardi ahaan maxaa lagaaga baahanyahay and by the end of this lesson learners will be able to ko wuxuu awood u yeelan doonaa ardayga write solution set of an equation inuu qoro urur furfurista and isla'egta and laba waxaa looga baahan draw graph of linear equation inuu sawira graph of linear equation with two variables and ugu dambeyn waxaa looga baahan inuu kalsooni muujiyo and inuu ardayga manipulation la sameeyo ama uu apply gareeyo algebraic equations and casharkeena maanta marka linear equation with two variables aan u galnay and linear equation with is an equation that may be put in the form x plus py equals c and linear equation ama equation waxaa la yiraahdaa equation qaabka nooca loo qori karo waxaa la yiraahdaa linear equation meesha where x and y are the variables x and y waxaa la yiraahdaa variables ama unknowns ayaa loo yaqaanaa doorsoomayaal wax aanan garanaynin qiimahooda and a b and c na waxaa loo yaqaan known ama constant and hadaba marka hadii aad isla eegtaas haysat x and y waxaa loo yaqaan variable and a b c na waxaa loo yaqaan constants wa known value wa qiimo la yaqaan ama integers way and laakiin waa inaad ogaataa marka hadii ay linear equation oo two variable at macnaha haysato waxa shardi ah waa maxay a inay noqonin 0 sidoo kale b inay la mid noqonin 0 and solution set of linear equation marka ayan bilaabina for linear equation of the form x plus py plus c equals c and waxa la kala solution set of such an equation are the values waa maxay waa qiimayaasha and when substituted for x marka x lagu bedesho make the equation true oo ka dhigaysa isla eegta mid run ah and for example marka x plus y equal 5 sama substitute hadii aan marka x iyo y qiimahooda aan u kala qaadana 2 iyo 3 aan ku bedelna booska x iyo y then maxay noqonaysaa 2 plus 3 qiima ku soo baxay wuxuu noqonayaa 5 marka sida awgeed waxaan dhigi karnaa 2 and 3 is a solution set of x plus y equal 5 tusaalaha ayaan galinaa marka waxaa lagu yiri tusaalaha koobaad write solution set that will make the equation y equal x plus 2 a true statement example ka koobaad marka waxaa lagu yiri in equation ka xaq ugu qoran oo ah in y equals x plus 2 waxaad soo saartaa baa lagu yiri in solution set ka dhigaysa in hawraartan mid run ah hadaba marka si aad u sameeyso marka koobaad waxaan sameeynaa table of values waxaan sameeyaynaa table of values and table of values ayaan sameeyaynaa and table of values kan select-anada ayan kala gelinina halkan waxaad u dooranaysaa x x ta qiimaad adiga dooran doonto way laakiin halkan waxaad gelisaa x plus 2 intana waxaad gelinaysaa y qiimaha y haye marka qiimayaal baan dooranaynaa maadaama oo lagu yiri right solution sets waxaan dooranaynaa qiimayaal x waxaan u dooranaynaa qiimayaal and for x waxaa u dooran kartaa aniga 0 baan ka bilaabay laakiin any value waa ka bilaabi kartaa 0 1 2 3
إلى أيه هذا لكن equation كان إن ما لو عايمين أو لو ما دين solution set إنت هسقر لكن إن أنا جو حاسك دورنا 1 2 3 4 sets أيام دورنا أفر set مركا x قيمة هذا كوب بدله مرسي أنا مركا column كان أصول صارته ومحي وحد كوب بدله سا x قيمة هذا كوب بدل قيمة إنت كويس هل كان محن كويس سنة 0 plus 2 محي نقول إنسان 0 plus 2 و 2 y سيعده هش إن حدنا x وحد كوب بدله سا 1 1 plus 2 جواب تو سدح 3 حدنا سيدو كلا x وحد كوب بدله سا 2 2 plus 2 و 4 حدنا وحد كوب بدله سا سيدو كلا 3 x قيمته واحد كوب بدلنا 3 plus 2 و 5 هذا مركز عن أورفور فورستا عن أهلنا إن هذا سلكتها وحنقعدنا هنا قيمها x يقيمها y كولوم كهوس إيماني قيمها x يقيمها y كولوم كهوس إيماني مركز سيدا أوجد وحندي كرنا إن سيدا أوجد handi karna marka therefore solution set r aya aan qorne solution set calaamada set ka ayaan furayna marka kadib set ka ugu horeeya qor oo ah 0 iyo 2 0 2 set ka ku xigana waa maxay waa 1 iyo 3 set ka ku xiga waa 1 and 3 set ku ku xiga haystan waa maxay 2 iyo 4 set ku ku xiga isagana waa 3 and 5 marka intaas wasiir raadin kartaas therefore marka solution set kan waa maxay waa undefined meel uu rabo ayuu gaari karaa en hadaba marka taas sidaba span solution set keda ku soo saarin en example 1 solution set kiisa saspan ugu shaqeyn marka koowaad waa ina table of values sameysata column x ayaad u dooranaysaa column ka kaleeto waxaad gashanaysaa in qiimaha lagu sii dhankaas in column ka kaleeto ugu dambeeyna waxaad gashanaysaa y hadhowna marka si aad solution set ku la soo baxdo waxaad sameynaysaa qiimaha x iyo qiimaha y baad kala soo bixisaa meesha mid walbana set gooni bay noqonaysaa in ilaa iyo inta aad rabtana waad sii wadi kartaa in example keenay ku xiga marka aan sameeyna in example 2 waxa lagu yiri write 3 solution sets that satisfy the equation. Equation ka and 3 solution sets or satisfy greatness. How can and limit lagu ma seen laakin xagga waxa la wada 3 solution sets. Therefore markaan isla soconaa example ka labaad. Example 2 Example 2 marka equation kulgu si wa y equals 2x 2x plus 5 y equals 2x plus 5 ayaa lagu sii marka solution set ka si aan u soo saarna steps ki hore baan marina steps ki hore waxay ahaayeen koow inaan sameysano waa maxay table of values table of values baan sameysanina marka waad table of values ma sameysanna marka waad laakiin take care markan waxa lagu yiri this time round waxa lagu yiri 3 solution sets which means waxa laga rabaa 3 rows kaliya 1 2 iyo 3 ha saddexda row kaliya laga rabaa inta x baan gelinaya xaggan maxaan gelin in values kaas baan xaggan gelin 2x plus 5 intana y marka aan u doorano sidii hore ayaan sameynaynaa halkan values baan u dooran aniga from 0 ilaa iyo in meeshii macquule baan u dooran from 0 0 1 iyo 2 hay 0 post x marka hadhowtay waxaan ku bedelaynaa 0 halka markan ka shaqeyn waa 2 into bracket 0 plus 5 hay 2 times 0 waa 0 0 plus 5 waa 5 hay halkan sidoo kale x qiimaheedu waa taqaan markan waa 1 plus 5 ay 2 times 1 2 2 plus 5 7 ay sidoo kale intana waa taqaan qiimaha x waa 2 plus 5 row column kaas sidaas baan ku buuxinay marka 2 times 2 waa 4 4 times 4 plus 5 waa 9 saddexdi set markaan waa qornay therefore marka therefore
the solution sets ma noqonayaan markaan solution sets are 0 5 set ka ugu horeeyay muxuu noqonayaa waa 0 iyo 5 set ka ku xigana waa 1 iyo 7 1 7 set ka ku xigana waa 2 iyo 9 2 and 9 marka 3 solution sets baa lagu yidhi 1 2 3 we are done taasidaas baan ugu shaqeynay marka haddaba solution set of an equation haddaa lagu weydiiyo just steps kaas baad maray number 1 waa inaad equationkii qorataa number 2 waa maxay waa inaad table of values samaysataa number lastna waxaa samaynaysaa x value and y value baad dooranaysaa and as a set form nood u qoraysaa and halkaas baan solution set ugu bixinaa marka waxaan u galeynaa qaybta labaad oo casharkanaga oo ah graph of a linear equation graph of linear equation inaan graph gareyna linear equation haddaba si aad u graph gareyso linear equations waxaa lagaga baahanyahay steps kan soo socda inaad marto kow waa maxay make table of values table of value gaano kaleetaad samaysanay marka koowaad number 2 na draw x and y coordinate x and y coordinate baad sawirnaysaa ama axis and level 1 na level gareynaysaa marka ku xigta waa maxay waad plot gareynaysaa plot solution set solution sets kan aan la soo bixi doono marka aad ogtay baan plot garen doonaa ugu dambeyn waa maxay we join the points pointyada ayaan join gareynaynaa aan bardhignay laakiin waxaad xusuusnataa not waa inaad not gareyso waa maxay linear equation as the name suggest linear equation waxay ku siinaysaa markaad graafkeeda sawirto straight line straight line waa inuu ku soo baxa haddii wax kale ku soo baxaan it means waxaad samaynaysid waxbaa ka qaldan do it again waaye and examples ayaan fiirinaynaa marka example keenay koowaad waxaa lagu yiri graph the equation y equal to x and example 1 waxaa lagu yiri graph gray example 1 waxaa lagu yiri graph gray y equals 2x markii equation kan graph gray lagu yiraahdo waxaa sameynayaan dhahnay marka koowaad make table of values waxaan sameysanaynaa table of values marka koowaad table of values oo minimum ah 3 points minimum 3 points ayaa sameysan x table of values sida loo sameysto waan soo aragnay okay xagga waa x intana waa qiimahaas oo 2x ah xaggaana y ba gelinaysa marka kadib minimum 3 points 3 points baa sameysanna minimum halkan waxaan u qaadanayaa qiimaha 0 1 iyo 2 inta maxay noqonaysaa marka 2 times 0 2 times 0 waa 0 haye intana waa 2 times x 1 way markaan intana waxay noqonaysaa 2 times 1 first waa 2 haddana 2 times 2 oo ah 4 solution sets kanaga aan la soo baxnay marka aan tan haysano tan aan haysano solution sets kanaga aan la soo baxnay sida aan horey u soo aragnay solution sets kanaga wuxuu noqonayaa waa maxay waa 0 0 0 aha 1 2 and 2 4 saddexdaas baa haysanaa saddexdaas baan rabnaa inaan markaan halkan marayna marka maxaan sameynaynaa waxaan plot gareynaynaa y and x axis y and x axis ayaan sawirinaa y and x axis y and x axis markaa sawirta just scaling ku samee scalingka scale-ka si aad u doorato waxaad fiirinaysaa maximum value of x aad haysata waa 2 marka just maximum value of x aad haysata 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 1 2 3 4 maximum value of y aad haysata waa 4 marka 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 xaggaana waa 0 marka waxaan sameynaynaa inaan plot gareyno points-ka aan haysano points-ka aan haysano waa 1 2 3 solution set haddaad maqasho ama points haddaad maqasho just same haye marka koowaad waxaan sawiraynaa waa maxay we plot point 0 0 point 0 0 waa xagee waa origin-ka meesha ay x iyo y ay yihiin 0 0 kan ku xigana waa 1 markay x tahay y waxay noqonaysaa 2 x markay 1 tahay
y waxay noqonaysaa 2 waa int halkaas way y 2 meeshaas bay noqonaysaa x na 1 bay kan ku xigana wuxuu noqonayaa x markay tahay 2 y waa 4 x 2 y 4 x 2 y 4 somewhere there x 2 iyo y 4 marka kadib waa join gareynaysaa points ka aad sawirtay waa inaad markaa join gareysaa ayey maxaa noo soo baxay hadeer straight line baa noo soo baxay linear equation magaca wuxuu ka imaaday inuu graafkeedu yahay mid straight line marka kadib ugu dambeyna waa inaad magaca ku qorto line ka aad sawirtay line ka aad sawirtay equation kiis waa y equals 2x and hadaba example ka marka halka sidaas baan ku xalinay example ka ku xiga baan marka ugu dambeyay baan fiirinayna waxaa lagu yiri graph the equation y equals 2x plus 1 and marka equation example ka labaad marka aad sawirayno steps kan umbaad maraysa number 1 waxa sameeyaysa table of values ba sameeyaysa number 2 waxa la soo bixisa solution sets ama points ka aad sawir lahayd and marka number 3 na waxa sameeyaysa x and y oo scale ka proper scale na aad dooranaysa and finally na and point yada aad sawiraysa waana join gareyne markaas ba wuxuu ku soo baxaya graph-ki and example 2 marka hadana sidaas oo kale ayaan marayna marka steps ka oo kale ayaad maraysa example 2 maxaa lagu yiri and graph the equation y equal 2x minus 1 y equals 2x minus 1 y equals 2x minus 1 marka koowaad marka waxaan sameynaynaa kan and table of values ayaan sameysanayna marka koowaad ba table of values ayaan sameysanayna for x x and xagga x ba iska leh intana waxaa la gelinayaa 2x minus 1 intana waxaan gelinaynaa y marka kadib x qiimayaal baan u dooranaynaa marka x waxaan u dooranaynaa qiimayaal marka waxaan ka bilaabayaa 1 1 2 iyo 3 hay x in place of x waxaan ku bedelinaynaa 1 hay 2 times 1 minus 1 haye 2 times 1 waa 2 minus 1 na waa 1 haye 2 times 2 minus 1 2 ayaan place ka x ku bedelanay 2 times 2 4 4 minus 1 3 haddana 2 times 3 minus 1 2 times 3 6 6 minus 1 5 solution set ka ayaan la soo bixinaa marka hadeer solution set ka aan plot kareen lahayn baan la soo bixinaa solution set keenu waa 1 1 1 1 haye 2 3 iyo 3 5 solution set ku wala soo baxday marka hadda waxa sawireysa x and y axis ama cartesian plane ayaan sawirina si aan ugu plot kareyna point yadaas aan haysan y and x axis cartesian plane waa sawirtay marka kadib x waxa u maximum value of x waa 3 1 e 2 e 3 just 4 1 2 3 4 y maximum value geedu waa 5 marka 1 2 3 4 e 5 1 2 3 4 5 xagana waa 0 marka and from there waxaan sameynaa we plot the points points kan ayaan sawireynaa marka pointiga koowaad pointiga labaad iyo kan saddexaad kan koowaad waa 1 1 1 1 pointiga koowaad waa 1 1 pointiga labaadna waa 2 3 2 3 2 3 pointiga ku xigana waa 3 5 3 and 5 up there marka ugu dambeyn maxaa sameynaysa join grammar waxaa ku soo baxay xagga hoosana waa wadi kartaa no problem waxa soo baxay waa y equals 2x minus 1 straight line baa noo soo baxay hadeer straight line waxa soo baxay waa straight line and which means linear equation graph-keeda waa straight line graph and hayl maamin steps ka inaad marka koowaad aad sawirto waa maxay
table of values aad sameysay marka labaad aad pointyada la soo baxdo marka ugu dambeysana aad qaabka u sawirto adigoo scale ka probaga ee dooranay halkaas waxaan ugu example kanaga iyo casharka anaga halkaas buu noogu dhamaaday waxa sameeyneysaa exercise kasba isku soo deysa halkaas baan ku joojinaynaa maanta assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.